الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ياشا قيمها يا قدرينت مدن وحن نبوقشو كتقني حافيسكا ان وكشقيو قدوميها قدقى مدحة بنان حلنت قلافات كدورشوين كلابدا كوني لحي تمنكا ودورشادة تطبن ودكتر عبد الرساق بره جامع وحن هتبجع ليساني ان مدام الدعوذة بدن اي دعيان قبلدا ودنك الصومالي ايه تبدا قيبود اي كسعوتو ان دورشدا اقل كاوسه من دعوه بدن اي مادين سدا تراتد وحن ويدين لها قدوميها انو اد اغو ماد علينيا دور سؤالود او كسابسن قدوميه واحد كورنتا ان سدا دعوده اي اسودان مدام عاد حافيسك كوغو نمد ان ارغنا دعوه قاديه بل حد دعوده سدا اسودان ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ومهدسنت يا حسن runahaanti xafiiska waa xaruntii gudiga xalinta khilaafaadka ee ilaa 7 xafiis oo kale ayaa jira oo goobaha ama xarumaha maamul goboleedyada ka furan halkani waa xaruntii gudiga ee xarumaha maamul goboleedyada ay daacwada uga gaareen gudiga xalinta khilaafaadku halkana waxaan u balansanahay maalinka sabtida hadii Ilaahay yiraahdo soo socota in aanu dacwadaha ugu culculus oo dhacay ilaa iyo hadda in gudiga xubnihii gobolada jiray ayaa mid meel walba waxa yimid qofkii hoggaanka u ahaa ee hadda wad arkayseen cadaado tiimkeedii oo imaanayay ee waxay u imaanayaan waxa weeye inaannu si wada jir ah go'aan uga gaarno dacwadaha ee aan isleenahay waa kuwa ugu culculus oo dhacay oo maaragtay ku tagrifalka awooda iyo شور فلك حقوق ذا وحيابها صورا لحريرة إن أنا نقول أنا وجهر أيان رجينا إن شاء الله. ما دام أتوقع تقل مدي قلت كنت دور شوين كان هذا هو عدن طيب كم إذا هاي تمد وأنا أرجني إن دعوة ذها إن كجاء إيمان يدنا عقل مدي إلا لي هو عديهم إن كراست ودنا أود إن تل أقبل أولادهم إن حمل الله دورته إن الله لا لا يرادو runtii ma rabo inaan ka hordhaco maalinka sabtida waxaan rajaynayaa gudiga iyaga xalinta khilaafaadka iyo gudiga doorashooyinka heer qaran oo fiit la yiraahdo inaanu soo wada saarno warbixin aanu kaga hadlayno wixii dhacay say u dhaceen iyo wax laga yeelahay arintaas ma rabo inaan runtii ka hordhaco laakiin kursiga xadgudub cad uu ka jiro oo ku soo baxay gudiga awood buuxda u leeyahay in uu isagoo dabcan la tashanayo gudiyada kale ee doorashada maamula kuwa heer deegaan iyo kuwa heer federaal in uu go'aan ka gaaro ma kuu muuqataa ka gudoomiye ahaan in khaladaad badan uu jiro oo gobollada dhammaan doorashada ka socoto iyo weliba in lacago cad ay meesha ka socdaan oo lagu kala gadanayo xubnaha ergooyinka runtii khaladaad waa jira oo dad baaba dhintay meelaha qaarkood meelaha qaarkood ergadii erga aan ahayn baa codaysay meelaha qaarkood sidana soo gaaraysa dad baa la xirxiray qaar baa loo diiday inay goobtii ay musharaxiin ahaa inay soo galaan meeshii ay musharaxa ku ahaayeen qaarkood dhaawacyaa ka dhacay arrinta lacagta iyo laaluushka waxaan caddayn karo inta badan ma aha waa wax u baahan si loo cadeeyo in aad looga taxadaro arrimaha marka sida fudud loo cadeyn karo runtii ma ay aha laakiin meelaha qaarkood waan maqlayaa in la heli karo videoyo cadeynaya in laaluush la isticmaalay laakiin wax aniga weli ii cad arrimahaasi ma aha tiro intee la'eg ayaad haysaan oo aad leedihiin intaas oo kursi ayaa u baahan in si cad looga howlgalo nambarkuuma sheegi karo waayo waa wax ku xiran xubnaha gudigu markay isu yimaadaan in la soo bandhigo dacwadaha culculus ee dhacay markaas yaa gudigu go'aan ka gaari karaa keebaa mudan keebaa culus keebaa fudud iyadoo mar walba la eegahayo caddaynta loo hayo marka kuma dhihi karo nambar intaasa yaa aada u culculus kuma dhihi karo waxaa laga dacwoonayo inta badan waa gudiga doorashooyinka ee gobollada oo ayaga la leeyahay waxa ayba macnaha ayna ka hadlaynin
oo ay qayb ka yihiin dhibaatada iyo musuqmaasuqa jira ee wax lagu la isku daba mariyeenayo hal ma ku jirtaa qorsheen in guddiga doorashooyinka ama ha ahaadeen kuwa doorashooyinka dadban ama kuwa xalinta khilaafaadka dacwooyinka min kugu jiraan runtii guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed wax badan bay qabteen in qofka haddaad xumihiisa sheegaysa wanaagiisa inaad raacisaa cadaaladda ku jirtaa waxaan isleeyahay wax aad u fara badan bay qabteen doorashooyinkii maantay boqolkiiba afartan inka badan yaa xildhibaanadii aqalka hoose ama golaha shacabku ay soo baxeen taasna waxaa suurtageliyey waxa weeyaan guddiyada doorashada maamula ee heer maamul goboleed waay run ahaantii ma tilmaami karo hadda khaladaad aan leeyahay kaas iyo kaas iyo kaas ay galeen waa wax u baahan fadhi guud iyo madal intaan ka ballaaran in go'aankeeda lagu qaato laakiin waxa keliya kuwa xaqiijinayaa wax badan oo wanaag ah inay qabteen ay tahayna in la xusuusto laakiin wax khalada kuma haysaan meelaha qaarkood waa jiraan laakiin ma dhihi karo hadda saan iyo saan iyo meel heble iyo meel heble laakiin waa bini aadan qofkii wax qabtaa waa khaldamaa khaladaad waa jiraan laakiin ma aha waxaan hadda kuu qeexi karo ma aqalka hoose unbaa dacwadeeda qaadaysaan mise aqalka sare laftirkeedu waa qayb in xubno soo baxay oo la dhihi karo dacwadoodii waa laidiin soo gudbiyey hadda waxa taagan oo hawshooda aanu ku jirro ku mashquulsanahay waa dacwadaha aqalka hoose waay aqalkii sare waa markii laga reebo somalilan waa gudbay waa la qabtay somalilanna waxaan rajaynahayaa labadan beri oo soo socota inuu isna qabsoomi doono hawsha laakiin hadda aanu wajahayna oo aadka u culus oo socotaa waxa weeye doorashooyinkii golaha shacabka waayahay guddoomiye sabtiga haddii aad arrinta dhagaysataan goormaa laidinka fili karaa inaad ku dhawaaqdaan kuraasta aad is leedahay waa mudan yihiin in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaahay yiraahdo ayaad u samaynaysaa su-aasha kaloon kuweydiina waxay tahay maadaama xubnaha baasha caalamka qudhowga ay leeyihiin dad aan shuruudaha buuxinin oo dembiyo waddankan la dhihi karo waxyaabahaas iyaga laftigooda soo bandhigayaan qorshihiinna ma ku jirtaa arrintaas inaad dacwaddaas qaataan mamkaba beesha caalamka dacwad ay soo gudbisay ayaa qayb ka noqon karta dacwooyinkiin maya beesha caalamka ma aha waxa dacwadaha ilaa iyo hadda laba kays baan maqlay oo arrintaa la xiriira labadaba waxaa noo soo gudbiyey waxa weeye waa guddiga xalinta khilaafaadka deegaanka jooga iyagana waxa ku wargelinhayaa waa ciidamada ammaanka iyo maamul goboleedkaas dad ka tirsan kolley waana in inta aan dacwadda la qaadin horta la garto in caddayn ku filan loo hayo oo kale haddii kaleeto in xadgudub bay ku noqonaysaa qofka sharafkiisa iyo wadaniyad muwaadinimadiisa labadaba xadgudub bay ku noqonaysaa haddii aan caddayn ku filan loo haynin in qofkii la jareexay haddii dadkaasi ay aqalka sare ay ku jiraan oo aana aqalka hoose ahayn awood maad u leedihiin inaad faragelisaan aqalka sare hawshiisa hadda nama hortaallo howlaha aanu hadda ku jirro waxa weeyaan waa aqalka hoose weeye waayahay marka haddii aqalka hoose xubno saa laga soo gudbiyo la yidhi waxay ahaan jireen dad waddankan khaladaad badan ay wax ka soo galeen oo dacwaddiisa aad qaataan aqalka sarena dad la mid ah ay ku jiraan soo cadaalad darro ma noqonayso inaadnan kii karana ka hadli karin kii hoose qof ku jirana aad aadaan maya in arrintaas aad loo fahmo way habboon tahay waxa weeye ma aha aqalka hoose waxyaabaha aanu dacwadaha uga qaadaynaa qofkani inuu warlor ahaan jiray oo kale ama dagaal ooga ahaan jiray oo kale meelahaad u jeedo saan u dareemayo annaga keliya waxaa naga khuseeya qofkan hadda qof lagu tirinhayo inuu xagjir yahay oo kale ma yahay qof aan shuruudii buuxin oo kale ma yahay qof maxkamadii xukuntay shanti sano ugu dambaysay oo dembi noocaasa lagu xukumay oo kale ma yahay qof waxyaaba dembiyada noocaas oo kale ah laakiin dacwadahan hadda qaadayna kuma jirto qofkani muxuu la 25-kii sane ee lasoo dhaafay muxuu kaalinteebu bulshada kaga jiray oo kale ma aha case hadda annaga aanu xukun ka gaarayna maaha waayahay waxaa jirta hadda jowhar waxaa ka taagan dood u dhexaysa odayaasha dhaqanka
وليبا وركس وصاري مثل ماذا حبناها وسيردة وشقاقة قلتم في سي كد عدي إن مجالات الجوهر لقوا أيدينا إن لقلها كل بقية قو أيدي إن قان أي كس وصارين بيش وكس وشيدة يو أضياش لقن كف لكن إليهم قلت جي أيات هرت هاجة مركا أنت النوع عاسو كلاه محاك هاجبنا إن أرتا دي ميل أي قل قلاد أما شقاقة أما كان كهذا الكدعو وحن مرول بمنان تله ومامل كميشا كتشري مسؤولية كواد عدة قادة نيسانة ومامل كاس مامل كاس يقول آمد أوقاتا تحقلين بيليه إن كرلوغي مادان صح ما وحوي مامل كاس يا بارح يا رنتي وحي قوان كجارة يعني عدة حد قدب كان سلك أوه تاس أيانو نانو تحقليني ناقو آمد يدانو كسلين ناها دي أيسان يدان لفتيضو عدالة درها بريرة أيسان كتشرين لكن هذا ياشل جورن تحكي أنت هذا منكِ مدنى هنا يسوق قرآن قفك إرجوين كان يسوق قرآن أذكر عام هذا قراء قف أي راتين قف كانوا ما من أسكت تحكي أنت سكورن جدية دور شوين كهير ما من قبلت وحي أحل ساريهين هنا لشقيان هذا ياشل بقول يصدون يشانتا حبنت أوجير تكرسي والبا وهذا شقيين دوبا أنت بدنا كده حيسة odagaas waxa laga rabaa inuu isna la tashado odayaasha nabadoonada ah oo isaga ka sii hooseeya hadii dabcan odagaas beesha odaga duubka uu ahi uu san waafaqsanayn waxa socda tixgelin buu leeyahay gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed baana arintaas talaabadeeda iska leh way ugu dambeyntii dacwadaha ugu badan xageen ka soo gaaray galmudug واي هاي تنلبادنا كونفور قلبت واي هاي أهدن كو سلام يا سلام الله عليك تحكرين تقار كا يادنا سيسي وليبا مارك تايا قدرين تقول لهان يوريسي قاد نقا أقبى شيء هذا وقت بيسي أو درو أو كتيرا أهدن كاقا ما تقريمينا واما هتان حسن دا وضياشا قيمة هي قدرين تمودانو وريسي قانو ليا لاني قدوميها كنتي مدح بنان حلنت قلافات كدور شوين كدبن لابد كنا يلحي تمان كدكتور عبد الرسال برا الجامع وان حفيز كيس وتقنا انت هي نكسو بنردينا وفرس مدي فارح يو كي او كاميرا مان هي ولبا عيلا و سجنا لنا ان ماركتا تفتركا ورئيسك ايبكا ها سيدا ايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.